Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadda maalgashiga ee Soomaaliland Investment Company Limited laga hirgeliyay dalka Imaaraadka Carabta, waxana wasiirku sheegay in shirkadaasi dawladdu leedahay. Waxay noo soo kordhay oo noo suurtagalay in shirkad ay dawladdu leedahay. Dad ma laha, anigu ma lihi, baashana ma laha. Dawladda iska leh, Soomaaliland Investment Company baa la yidhaahdaa. Inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubai caalamiga ah. Kimbenigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kimbenigaana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Haddaba xisbiga mucaaradka ee u cud ayaa war saxaafadeed ay ka soo saareen shirkadda maalgashi ee Imaaraadka laga hirgeliyay waxa uu dhignaa sidan. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cud isagoo ka duulaya shuruucda iyo xeerarka maalgashi ee dalka u yaalla waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland, golayaasha sharci dejinta, saxaafadda iyo xukuumadda Soomaaliland in xisbiga cud uu daraasad qoto dheer ku sameynayo shirkadda maalgashi ee Soomaaliland Investment Company Limited ee laga diiwaangeliyay dalka isu taga Imaaraadka Carabta United Arab Emirates. Daraasaddaas oo xisbiga cudu saaray guddi khubra ah oo ku xeel dheer arrimaha maalgashiga iyo sharci yaqaano guddidaas oo hormuud u yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud Injineer Faisal Cali Waraabe, sidaas awgeed waxa uu xisbiga cud bulshada Soomaaliland la wadaagi doonaa xogta rasmiga ee ka soo baxda daraasadda haddii la idmo. War saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cud ahna kusumaha guddoomiyaha ee xisbigaasi Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni. Maxamed Faarax Bile, Television K Star, Hargeysa.